wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada wararka ugu doorkaroon. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid a xisbigii dowladda oo lagu dhawaaqay yaa hogaaminaya xisbigaas, halkee ayuu ku dambeeyaa khilaafka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, warbixin ku saabsan khilaafkaasi iyo ku dhawaaqista xisbiga dowladda ayaan idiin soo gudbinaynaa. Mursal oo lagu qanciyey inuu dib u dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka xilli ay soo dhowaatay waqtiga ballanta, Fahad Yaasiin oo xilka qaadis ku sameynaya saraakiisha qaabilsan sirdoonka caasimadda, xog arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Golaha ammaanka oo shuruudo adag ku xiray madaxweyne Farmaajo, muuqaal sira oo laga helay kulan ku dhex maray dalka Imaaraadka Carabta madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Soomaaliland xilli ay ku dagaalamayaan gobolka Sanaag, Khayre oo bilaabay curyaaminta madaxweyne Farmaajo, iyo Imaaraadka Carabta oo go'aan culus ka qaatay dhulka laysku heysto ee Daanta Galbeed. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorkaroonaa. Waa 2 June 2020. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Xisbi siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah looga diiwaangeliyey xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareejyo lagu kalsoonaan karo. Xisbigan ayaa qaatay magaca Nabad iyo Nolol oo ah kan ay ku canbaxday dowladda federaalk ee Soomaaliya markii uu talada qabtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana guddoomiye ku meel gaara looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyey in guddoomiyenimada Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ay ugu wacan tahay iyadoo aysan kala caddeyn qorshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee la xiriira xisbiga iyo doorashada soo socota. Ila wareejiyey saraakiilka agdhow ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in xisbigan uu musharax u noqon doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilka guddoomiyenimana uu sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Inta ay ka soo dhowaanayaan doorashooyinka dalka, waxayna diideen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu xisbigaasi ka mid noqonayo iyo in kale. Ila wareejyadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha ilaa iyo hadda uusan caddeyn mowqifkiisa siyaasadeed ee ku saabsan xisbiga iyo qaabka uu wajahayo doorashooyinka soo socda. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu xamanayaa inuu doonayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha, inkastoo wararkaas ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo soo xigan, sidoo kalena aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Diiwaangelinta xisbiga cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol ayaa imaanaysa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeynayay inay doonayso muddo kordhin. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka guddi-hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi diiradda lagu saaray sidii loo fulin lahaa amarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee ahaa in xukuumadda ay bilowdo hirgelinta doorashooyin ku dhaca waqtigooda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa si rasmi ah shirkaasi waxa uu kaga furay xafiiskiisa, waxaana guddoomiyey intii uu shirka socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare, oo ka qayb gashay shirkaasi ayaa sheegtay in guddigooda ay diyaariyeen tallaabooyinka farsamo ee lagu sugayo si loo hirgeliyo doorashooyin ka dhaca dalka kuna dhaca waqtigooda. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa loogu dooday baahida degdega ah ee loo qabo wadatashi loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale saamilayda siyaasadeed ee dalka si loo hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku qabsoonta. Xubnaha guddi-hoosaadka ee shirka ka qaybgalay ayaa si wada jira hoosta ugu xariiqay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed iyo in la qabto doorashooyin waqtigooda ku dhaca si loogu gudbo caqabadaha taagan, waxayna si wada jira ugu baaqeen in heshiis siyaasadeed laga gaaro arrimaha taagan. Wasaaradaha Amniga, Maaliyadda iyo Arrimaha Gudaha ayaa dhankooda shirka ku soo bandhigay qorshaha ay u diyaariyeen doorashooyinka dalka iyo farsamooyinka u diyaarsan saddexdaasi wasaaradood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shatiga duulimaadka ay ku imaan lahaayeen Soomaaliya kala noqotay diyaaradaha 2 shirkadood oo ka diiwaangashan dalka Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku eedeysa
dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay mid ka mid ah labadaasi shirkadood oo lagu magacaabo Buuf Aya Service inay diyaarad ay leedahay ee si sharci darro qaad ku soo gelisay Soomaaliya, sidoo kalena ay ku xadgudubtay xayiraadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay dhinaca duulimaadyada cudurka COVID-19 awgeed, sida ay sheegeen ila wareejyo lagu kalsoonaan karo. Saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaabilsan hawada iyo duulimaadyada ayaa xaqiijiyay in diyaarad ay leedahay shirkadaas ay 26-kii bishii May shixnad qaada ay geysa magaalada Buu-Hoodle, iyadoo hawada Soomaaliyana ku soo gashay inay gargaar dawa ah gaarsiinayso magaaladaasi. Sidaas oo kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shatiga duulimaadyada Soomaaliya kala laabatay Silver Stone Aya Service oo isla sidaas oo kale lagu eedeeyay inay qaad sharci darro ah ku soo gelisay Soomaaliya iyo inay ku xadgudubtay xayiraadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay dhanka hawada. Wararkan helayno ayaa intaasi ku daraya in diyaarad ay leedahay shirkadaas ay 31-kii bishii May ay ka degtay magaalada Johor oo ay geysay shixnad qaad iyadoo hawada Soomaaliya ku soo gashay inay daawo u sido dadka Johor. Dowladda Kenya iyo shirkadaha la mamnuucay ayaana weli ka hadlin tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka inay dib u bilaabaan wadahadalo, isla markaana ay horumariyaan wada shaqeyntooda. Qoraal ka soo baxay Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hoosta looga xariiqay in wada shaqeyn buuxda oo dhinacyadaasi dhex marta ay horumarin doonto arrimaha muhiimka u ah qaranka, sida fulinta qorshaha amniga qaran, isbeddelo maaliyadeed, dib u eegista dastuurka, iyo in go'aan mideysan laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo waqtigooda ku dhaca. Golaha Amaanka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada waxay ugu baaqeen inay go'aan ka gaaraan arrimaha soo socda: 1. In horumar degdeg ah ay ka sameeyaan qorshaha kala guurka, waxaana lagu soo dhaweeyey hadalkii ballanqaadka ahaa ee ka soo baxay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ee ku saabsanaa qorshaha kala guurka dhammaadka bisha Sebtembar 2020, iyo in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigooda; 2. Inay qaadaan tallaabo lagu fulinayo ahamiyadda qorshaha isla xisaabtanka qaranka ee muhiimka u ah amniga Soomaaliya, ayna go'aamadooda ku wargeliyaan taageerayaasha caalamka ee qaybaha ka ah amniga Soomaaliya 2021 kadib; 3. Inay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ay ka gaaraan qaybsiga awoodda iyo kheyraadka dalka; 4. Inay dib u bilaabaan kulamadooda joogtada ee ku saabsanaa arrimaha amniga, ama in la helo beddel kale oo noqon kara wadahadal, iyo in horumar laga gaaro arrimaha amniga; 5. Inay dedejiyaan qorshaha amniga iyo kan farsamo ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya hay'adaha caalamiga ah AMISOM, UNSOM, iyo hay'adaha Qaramada Midoobay si loogu ogolaado in doorasho qofi coda, xor oo xalaala, nabad iyo daahfurnaan ku dhacda inay ka dhacdo Soomaaliya, sidoo kalena ay u dhan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadeed waqtigeedana ay ku dhacdo; iyo qodobka ugu dambeeya ee lixaad ee ah inay horumariyaan isla markaana ay bilaabaan fulinta qorshe isku xiran oo lagu guuleysan karo oo lagu mideynayo ciidamada qaranka, isla markaana ciidamada maamul goboleedyada lagu daro kuwa federaalka, si guulo waaweyna loogu gaaro arrimaha amniga. Ugu dambeyn, Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay abaabulaan kulamo arrimahaasi oo dhan looga hadlayo, si madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ay heshiis iyo wada shaqeyn u dhex maraan ka hor doorashooyinka qaranka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay ka hadashay, isla markaana mowqif aan laga filayn ka muujisay qorshaha Israa'iil ku goosanayso qayb ka mid ah daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Sargaal u dhashay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabo kasta oo hal dhinac ay Israa'iil ugu darsanayso qayb ka mid ah daanta galbeed ay dib u dhac weyn ku noqon karto hanaanka nabadda ee Bariga Dhexe. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa warbaahinta ka sheegay in golihiisa wasiirada ay 1 bisha Julaay bilaabi doonaan wadaxaajoodi ku saabsan qorshaha Israa'iil ay madax banaanideeda ugu dabaqayso dhul ka mid ah kan Falastiin. Netanyahu ayaa sheegay qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee uu bishii Janaayo ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in uu ballan qaadayo aqoonsashada deegaanada Yahuudda ee daanta galbeed inay yihiin dhul Israa'iil ah.
falastiiniyiinta ayaa si aada u diiday qorshaha nabadda Trump sababtoo ah waxay inta badan Israa'il u sharciyeynaysaa dhulka ay ku qabsatay dagaalka oo ay ku jiraan dhammaan deegaanada Yahuudda ee dhisay, taas oo wax Israa'il ay raadinayso ah 10 sano ee la soo dhaafay. Sii socoshada hadalka ku saabsan ku darsashada qayb ka mid ah dhulka Falastiin waa in la joojiyaa, ayuu yiri wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka Carabta. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Imaaraadka Carabta ay si rasmi ah ugu hadlaan qorshahan, waxayna imaaneysaa iyadoo lagu xanto in iyaga iyo Sacuudi Carabiya ay xiriir hoose la leeyihiin Yahuudda, waxayna uga aamuseen xadgudub badan oo Yahuudda ay kula kaceen Falastiiniyiinta. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa horay ugu eedeeyay qaar ka mid ah dalalka Carabta inay taageerayaan qorshaha madaxweyne Donald Trump uu ku qeexay khiyaano qaran. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ee taageeraya qorshahan waxay sameynayaan khiyaano qaran oo kanana Qudus shacabkooda iyo guud ahaan bani aadamnimada, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Erdogan oo ah hogaamiye diinta ku adag una ololeeya xuquuqda Falastiin ayaa si gaar u magacaabay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Bahrain iyo Jordan oo uu ku eedeeyay inay taageerayaan qorshaha Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka